magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose waxaa gaaray xildhibaanadii ugu badnaa ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk soomaaliya kuwaasi oo ku biiray xildhibaano horey halkaasi uu joogay xildhibaanadan ayaa ajiibay hadalaka madaxweyne axmed madoobe ee ku aadan casuumaadow u fidiyey si ay uga wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo doorashada jubbaland waxaa la filayaa in toddobaadka soo aadan ay yeeshaan kulamo aan caadi ahayn iyada oo laga soo saari doono go'aamo masiiri ah oo quseeya jubbaland iyo federaalka ammaanka magaalada kismaayo ayaa si aada loo adkeeyey iyadoo ciidamo fara badan la dhigay waddooyinka muhiimka ah ee magaalada si loo xoojiyo ammaanka ciidamada ayaa baaraya gaadiidka iyo dadka isticmaalaya waddooyinka muhiimkaa waxaa si gaara loo adkeeyey ammaanka halka ay degan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamanka federaalka soomaaliya ee haatan ku sugan magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulamo hordhac ah oo soo dhoweyna waxa uu la yeeshay mudanayaasha ka tirsan baarlamanka federaalka soomaaliya isagaoo kaga mahadceliyey sida ay u ajiibeen casuumaada uu fidiyey dowladda federaalka soomaaliya iyo jubbaland ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyadooo axmed madoobe uu sheegay in maamulkiisu uu qabsan doono doorashadiisii caadiga ahayd halka dowladda dhexe ay dooneyso in la qabto doorasho qof iyo cod isaga oo isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo laga soo saaray go-aamo ku qotoma arrimaha doorashooyinka iyadoo madaxda dowlad goboleedyada ee waqtig uu ka dhammaaday la siiyey muddo hal sana ah si ay u qabtaan doorasho qof iyo cod ah xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gebidhacleynaysaa iyadoo puntland horey ay u qaaddhacday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka maamulka uu hogaamiyo axmed madoobe ayaa markan isku dayaya in xildhibaanada ku matela labada aqal ee baarlamanka ay u taageeri lahaayeen go-aanada maamulkiisa maadaama ay ku matalaan federaalka

oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada